marka hore waxaan rabaa madaxda ururka gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed ee UGASO ee madaxdeeda halkan fadhisa inaan salaamo ayaan iyo hibe iyo tiimka dhan ee halkan madaxda fadhiyo, xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare sanata Samsam iyo saaxiibkii Idris Cabdi Dhaqtar iyo aqoonyahanada kaleoo halkan fadhida ee ururada bulshada ka socda, gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurquruxsan ee diyaarsan mataqaanaa brogaraamka ka soo qayb gashay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh, alxamdulilaah, oo horta inoo suurgeliyey inaan shirkan sidaan u qurux badan kaga soo qayb galno halkan annagoo caafimaad qabno, umuuraheenna iyo danaheennana ka shaqaynayna hadduu Ilaah yiraahdo, alxamdulilaah. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii sidaan kasoo shaqeeyey ee brogaraamkan quruxda badna ururkan dhalinyarta gabdhaha wiilasha inay kasoo qayb galaan, sidaan u qaabeeyey, sidaan u agaasimay, u manage gareeyey inuu sidaan u dhaco, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa la dhahay maanta brogaraamku wuxuu ku saabsan yahay doorka dhalinyarta ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorashada, weliba doorashada mid guud ma ahane, waa doorashada dadban ee dalka uu galayo 2020-2021. Waxaan rabaa marka hore horta qiimaha ay leedahay inaan idin sheego event sidaan u eg in la agaasimo oo ay kasoo qayb galayaan dhalinyar aqoonyahanno ah, muhiimadda ay leedahay horta kulamada noocan oo kale muhiimad gooni ay leedahay. Maxaa dhacayda? Waa meelaha la ysku towjiihiyo, la ysku wacyigeliyo, wax badan lagu barto, wax badan lagu maqlo. Intiina kasoo qayb gashay ee dhalinyarta waxaan rabaa horta inaad ku baraarugsanaataan kulamada noocan oo kale, in lagugu casuumo imaaday bis inaysan noqonin oo aad saaxiibo ku yeelatid gabdhuhu ee gabdho badan oo saaxiibo ah, wiilasha sidoo kaleento, networka la dhahaa xiriirka iyo connection fiican ee dhalinyaro aadan aqoonin inaad halkan isku baratiinaa la rabaa. Number one waa xub, number two-na waxaa waaye inaad dad ku baratidaa la rabaa. Soo marka sidaan oo kale markaa ugu soo qayb gashiin, kow inaad dhegaysiga badisiin waxa laga hadlaya, inaad fahamtid afkaar inaad ku leedihiin oo aad talo ku leedihiin, dooda inaad talo ku leedihiin, inaad dad badan oo kala duwan baratid. Soo waa inaad fursad idiin noqotaa inaad kulamada noocan oo kale horta aad kasoo qayb gashaan. Kasoo qayb gal bis ma ahan inaad wax kala tagtaan adigoo 15 qofood baratay, Nasro oo ka shaqeysa shirkad Hiblo, Cali oo ka shaqeeya hay-ad Hiblo. Connection-kaas waa very important opportunity-ga noocyadan oo kale maalin kasta lama helo. Horta inaad saas u fahantiin aan rabaa. Waxaan rabaa marka youth iyo politics, dhalinyarta iyo siyaasadda aan horta si guud ugu taabana. Youthka marka waa badan yihiin, youthka laga hadlaa marka dhalinyarta aan ka hadlayno waa kuwe dhalinyar waxaa jirto oo dhalinyar ah oo dalkan horta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, nin weyn, nin yar, dhalinyar, wiil iyo gabar, qofka horeba noqdo, dastuurkeena xuquuq ahaan wuxuu u siinayaa ama muwaadin ahaan wuxuu u siinayaa inuu siyaasadda ka qaybgeli karo, inaad ganacsi samaysan kartid, inaad fikir xor leedahay oo aad fikirkaada aad soo bandhigi kartid, xuquuqdaas dastuurka ku ilaaliyay dhalinyar iyo dhalinyaro la'aan, da' kastoo aad tahay horta waxaa laga rabaa inaad saas u ogaatid, dastuurka saas noogu qoran yahay. Laakiin maadaama hadda youth iyo politics laga hadlayo ama dhalinyar iyo siyaasad maadaama laga hadlayo, waxaa la rabaa in la ogaado dhalinyarta meel kastay ku jiraan, qaar baa dad dhibo oo mooryaan ah oo isbaaro dhigto oo dad dilo oo dhibaato dalkeena ku suubiso dhalinyar ma, qaar baa waxaa jira fiican oo shaqaysto oo dukaaman wadooyinkan ku yaala oo dhan iskale bajaaj qaada wala oo saf oo servicena siiyo, waa dhalinyar ayagana waqtigooda laga faa'iidayo sooma. Marka dhalinyartu waa tiro badan tahay, laakiin majaalka ama qaybta keliya hadda laga hadlayo waa dhalinyara iyo siyaasadda. Siyaasadda marka intaadan ka hadlin, dhalinyarka waa dhalinyar diyaarsan oo wax soo barto horta inuu ahaado.
si aad u noqotid qof macno u leh nolosha. macnaha intay ka bilaabataa marka nacnaha naftaaday ka bilaabataa wiilashii gabdhaha hadda isoo fiirinaya halkan fadhiyo adinkay horta idinka bilaabataa adigoodan waxba baranin oo aadan naftaada afficin cid kale ma afici kartaa cid kale ma afici kartid sadaqa maxaallah intay ka bilaabataa gurigaada soo maa horta kowda hore inta qof kasta oo dhallinyaro ah kuwa inta fadhiya iyo kuwa brogramkan fiirsan doonaba waxaan rabaa inaan kula taliyo si aad u noqotid qof dhallinyaro wax tar leh horta kowda hore walaalow inaa wax baratid aa la rabaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna maxaa la dhahay qof wax og oo wax faansan iyo qof aan wax ogeyn isku mid miya horta inaa wax la barta aa la rabaa markaa wax baratid aduguna naftaada waad caawin kartaa oo familkaadaad caawin kartaa oo communitygaada iyo dadkaada caawin kartaa dalkaada oo dhanna waad caawin kartaa haddaadana waxba aqoonin wax taraa tahay muwaadin sharaf lahaa tahay laakiin tuuliskii iyo farsamadii aad dadka ku caawin lahayd ama adiga isku caawin lahayd waa xadidan tahay soo saas maaha horta waxaan rabaa dadkiina inta fadhiyo inta hadda wax baratayna waa mahadsantihiin waxbarashadana joogsasho ma lahaana inaad sii wadiin walaalaha iyo saaxiibada aa leedihiin inaad ku dhiirogelisiin in wax la barto hadhow marka nin dhallinyaro ah oo wax bartay iyo siyaasaddaan ka hadlayna marka siyaasadda marka laga hadlaayo qofka marka uu dhallinyaro wax barta marka muxuu suubina number one dadoo waxbaraaya horta dhallinyaro badan oo macalimiina soo ma jiraan iskuullada wax ka dhigto wax taraatiin markaa wax baratid shaqaale dowladeeda noqonaya shaqaalaha shirkadaha noqonaya workforce waxaa la dhahaa dalkas inta uu wax bartay dhallinyartiisa macnihiisana ay badan tahay soo saas maa shirkado badanaa hadda hadday shirkad hormuud ee dad badan aqoon leh aysan jirin intay shaqaale ka helayd waa inaan dibadda ka keenaa soo ma soo marka waxaa noqonaysiin shaqaalihii dalka dadkii dadka sii waxtari sii waxbari lahaa hoggaanka dadkaa kamid noqonaysiin oo dalka xukuma waaxyaha kala duwan ee dalka siyaasadiisa iyo iskuullada iyo dadka wax maamulo ee maamulayaasha ah qofka dhallinyarta oo wax yaqaano macno weynuu dalka ugu fadhiyaa waddan kasta markii halbeeg lagu cabirayo biyaha marka in la cabira la rabo maxaa lagu cabiraa luqada la isku garta maxaa waa liter soo ma laba liter saddex liter af jainis haddii lagu sheega xitaa liter aa ladhaha waa halbeega lagu garto dadkana markii macnihiisa la sheegaa waa wax halbeega lagu cabira waa waxtarnimadiisa ninkaa nin sahlan ma ahan macalin waaye kun qofoodaa kasoo qalin jibisa qur-aanka marka ladhaha soo qiimo ma laha ninkaa waa nin brofesora jaamacadda hebel oo wax ka dhigaa intaasoo arday oo waxba bare halbeega lagu cabira marka inaad dheer tahay inaad gaaban tahay inaad cayiilan tahay inaad quruxsan tahay inaad saas maaha halbeega waa qualityga iyo shaqsiga qofka uu leeyahay waa qof kastaba intuu qofka kale ka quality badan yahay gurigiisa waa ka macno badan yahay gurigiisa waa organized meeshuu ka shaqeeya waa organized waa nidaamsan tahay meesha iyo dowladda iyo wax kastuu ka jirona macnou leeyahay waxtarkaada waa badan tahay waxa ugu yaro aa suubinay shaqaa shaqaysaa lacagaa ka shaqaysaa ilmaa ku noolaanayo walaala wax ku baraya qofaa ku shacaadaayo sidaadaba nacfigaada wax la soo koobi kara ma laha horta kowda hore marka dhallinyaro oo wax baratay inaad noqotiinaa la rabaa kabacdiyaa markaas siyaasaddan ku darayna marka waxaa la rabaa adigoo diyaarsan aa kabacdi waxaad involve garaynaya ama aad ku lug lahaanay siyaasadda saasaa la rabaa adigayoon diyaarsan inaad daa timaadid midi laba afla waayo balaayaa dhigaysaa dhibaato badanaa samaynaya soo saas maa adigayoo diyaarsan oo waxtar leh aa kabacdi siyaasadda marka mararka qaarkood dadka negativeka aaminsan yihiin wax kastoo nolosheena saameynaayo siyaasadda ah inaad ku lug lahaatid wax ka xun malaha oo wax ka fiican malaha mushkila malaha positive waxbaad kusoo kordhin kartaa waxaan la rabaa marka annaga dalkeena siyaasadda markaan ka hadlayno dhibaatadana haysa waxaa waaye siyaasad quruxsan oo nidaamsan oo aad irid la yaqaan hal irid oo aad ka geli kartiin malaha waa siyaasad oo unstructured ah oo aan qaabaysnayn oo aan fadhinin oo aan nidaam lahayn oo irid laga galay irid laga baxa aana lahayn oo iska jaha wareersan waa adduunyadaas casriga marka la joogo siyaasadda meelaha lagu soo tababarta waa xisbiyada markaad indhaha soo kala qaatidood waxbarashadaadi iyo danahaadii waxaad qof qaangaar oo wax fahma aa noqotid waxaa fahmaysaa dalka horta meesha ujeesan yahay si xisbiyaa jiro
ama dimuqraatig ama republican ama kuwo kale inta tirada badan oo adduunyada ka jira xisbiyada oo 15-20 ka badan waddanka intaasuu leeyahay kii adiga is leedahay ayaa lagu biiraa shirarkooda la tagaa wixii aaminsiina la ogaadaa meelahaasaa siyaasadda laga galaa marka amaba dee wax laga ogaadaa annaga marka sidaas ma nihin adinka marka aabayaasheena na gabay oo annaga idin gabnay oo xoogaa siyaasadda idinku jirna oo la rabay inaan qaabayno marka saanoo kale usoo bixisin waxaa la rabay siyaasad qaabaysan inaad u timaadaan inaadan u imaanin waa nasiib darada dalkeena ku dhacda laakiin adinkana waxaa la rabaa inaad maskaxiyan u diyaar garowdaan waxyaabaha naga qaldan hadda ka bacdi dee miisaana leedihiin gabadha iyo wiilal wax bartaa tihiin adinkana waa haddaad soo galaysiina inaad hadda waxaa siyaasadda ka qaldan aad hadda wax ka barataan annaga marka hadda maadaama dalkeena hadda xisbiyo ku meel gaaraa jira oo aan siyaasadda doorashada ugu galaynin maadaama sidaas ay tahay dalkeena doorashadan hadda bil ama laba bil ka bacdi la geli doono waa doorasho ku salaysan waxa la dhaho 4.5 waa taqaanii soo ma waa waxyaabaha 4.5 waa waxyaabihii duruufaha markii dalkeena burburay wax lagu kala baxaa la waayay waxaa la dhahay heshiis maxaa lagu yahay oo lagu kala bixi karaa dadkii soomaaliyeed waa wax ay ku kala baxaan la waayay maxaa dhahay xisbiya noo dirsanay ma jirin qaab kaleento qaabaysan oo heshiis lagu yahay maysan jirin waxaa lagu qasbanaaday qaab qabiileed in lagu heshiiyo la dhahay ilaa iyo aan wax kale kagaarayna qaabkan qabiileed ha lagu heshiiyo oo afar beelood iyo bar la dhahay wax sax maaha laakiin waa wixii duruufta ina badday waana laga gudbi doonaa maalin maalmaha ka mid maxaa dhacay ayadu qudheedo maalin bay bilaabati maalinna waa laga gudbiyaa waana waxyaabaha realityga oo in la faysgareeyo la rabo 4.5 marka maxaa waa baarlamaanka soomaaliyeed 275 xildhibaan iyo aqalka sare oo 54 xildhibaan marka la isku daro waa 329 xildhibaan waa doorasho marka laga hadlayo marka waxaan ka hadlaynaa hadda tan nationalka oo dalkeena guud tan gobollada kama hadlayna maxaa dhacay tan laga doodo oo dadka ka dhexayso waxna waa wax gobollada u gooni ah waxna waa gobollada oo dhan oo la isku daray wax ay ka dhexayso doorashada guud ee dalka waxa la dhaha waayo waa doorashada qaranka soomaa doorashada qaranka marka laga hadlayo waxaan rabaa marka inaad fahamsanaatiin waxa laga hadlayo waa baarlamaanka baarlamaanka soomaaliya meequu ka kooban yahay waa 329 oo 275 golaha shacabka waa xildhibaanada aniga iyo Idris Cabdidaqtar iyo aan ka tirsanahay iyo xildhibaanada aqalka sare oo senator Samson iyo teamkan ay ka tirsan yihiin waa 54 54-taas waxay ka imaadaan maamul goboleedyada dalka ka imaadaan annagana waxaan ka imaanaa golaha shacabkana waxaa waaye waa reerihii wixii ku qaybsadeen soo doorashada laga hadlayo marka waa siday ku imaanayaan xildhibaanadan maalintii xildhibaanadan imaadaan iyay dooranayaan ayagana madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ee dooranayaan soo saas ma soo marka dooda xoogeeda madaxweynaha sida loo dooranaa waa caddahay qodobka 89-aad ee dastuurkeena sheegaayo wuxuu leeyahay xildhibaanada labada golaha u codeynaayo maadaama taas ay sahlan tahay marka meesha culayska uu ka jiro waa 275 oo la isku daray sida loo dooranayo 5 maamul goboleed ama 6 maamul goboleed iyo waxaasaa la kala aadayaa doorashada saasay ugu qaybgeli adinka marka ka dhalinyaro ahaan miisaankiina waxaa waaye sidee saameyn ugu yeelan kartaa horta kowda hore waa inaad interested ku noqotaa oo aad xiisaysiin horta waxaan inaad qayb ka noqotiin sidee looga noqon karaa marka waxaa looga noqon karaa qof kastoo inta ku jiro siyaasadda hadda socoto waxaa waaye doorashaa socoto kuraasaa socoto kuraasta loo codeynaha ka warqabtaa ergooyina la noqdo haya waxaan rabnaa moogtahay tan saxda ee waa tan xisbiyada laakiin waxaa la dhahay doorashadan dadbana hadda adinka daneynaysin inaad qayb ka noqotiin soo ma waxaa ugu qayb ka noqoshin qof kastaba kuraas oo saameyn ku leh asaga xildhibaanka matala qof kastoo xildhibaana dadba matalaa aniga hadda Hirshabeelle la iga soo doortaa Jowhar doorashadii hore doorashadan waxaa la dhahay maadaama hal meel ay ka dhacday laba meel la tagaa gobol kasto baladweyne iyo Jowhar aan tagaynaa annaga xildhibaanada reer Hirshabeelle 22 kursina waxay yaalaan baladweyne 15 waxay yaalaan Jowhar soo marka kursi kastana hadda heshiiska lagu heshiiyey oo ku meel gaarka ah oo aan ugu gudbayna doorashadan waa 101 qofood oo erga ah ergadaas marka intay ka kala imaanayaan
waa la cadeeyey waxay ka imaanayaan kursi kasto beeshii uu ku fadhiday dadkii ay ka koobneed bay ergada ka imaanayaan 101 arrinka marka sida ugu sahlan oo luqad ahaan idinlagu sheegi karo waxaa waaya number one ergadaas waxay ka koobnaan doontaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo wiilo leh oo gabdho leh oo qaybaha kala duwan bulshada adinka marka waxaa la rabaa qof kasta kursiga uu asaga representationkiisa ama matalaadiisa uu ku leeyahay inaa mataqaana horta meesha uu yaalla aa ogaatid jowhar mau yaalla beledweyne mau yaalla kismaayo mau yaalla garbahaari mau yaalla macnaha maa fahan sooma meesha la dhaha baydhaba mau yaalla barawa mau yaalla boosaas mau yaalla maxaan ku dhahaa garowa mau yaalla puntland labadaas waayo kismaayo waa kuwaas baydhaba iyo barawe hirshabeelle waa maxaan ku dhahaa and so on and so forth soo marka kursiga meeshuu yaalla ogaanayay ergada qofka qoraha ogaanaysaa musharaxiintana waa ogaanaysaa saddexdaasaa idiin saamaynaya koo horta kursiga adiga aad rabtid aad noqotid ergo inaad ogaatid koo kursigan yaa tartamaayo oo musharaxiin u ah ilan kursi kastaba candidates oo lahaana musharaxiin soo saas maa musharaxiinta kursiga adiga marka sidee u noqon kartaa muwaadin talo fiican ku leh hadda 4.5 waa ku qasbanahay in tookadan looga gudbo wax laga carara ma ahan laakiin waxaan rabaa ayada nafteedan qurxin karnaa musharax kasta oo kursiga ugu yar oo soomaali oo baarlamaankan imaado 3-4-5-6 qofaa u tartamayso adiga waxaa lagaa rabaa dadka musharaxiinta si cilmiyaysan inaad u analyse garaysid qaarkood la kulantid ballanso ergada inaad ka mid noqonaysid ergada qaabka looga mid noqdana waxaa waaye odayaasha dhaqanka inaad taqaanid aad raadisid kursigan yaa ergadiisa soo qora inaad dhahdid inaad raadisid oo odayaasha dhaqanka aad dhahdid haye inaan codayaan rabaa ergada hala iigu daro 101 inaan ka mid noqdaan rabaa marka ayada nafteeda dadka musharaxiinta ee kuraasta aaday ugu lug leeyihiinoo erga aan u coraynin qof kasta inuu soo gal malaha odayaashayaa hoosta loo gala waa ogtiin sooma adinkana inaad fahamsan tihiin waraa adiga kursiga waa lagu codaynaa laakiin ani inaa codayaan rabaa adigana inaad dhahda ani ergada in laygu daraan rabaa ergada markaad noqotid ka bacdi dadka kuraasta loo codaynaayo waa inaad la kulantiin kursigaada haddii lagu dhahay 4 qofood waaya yaa lagu sheekayn hebel hala kulmin aniga bisa ila kulmi ha samaynin ilaan hadda arday wax bartaa tihiin dhalinyaraa tihiin youthkiyaa tihiin wiilal iyo gabdhaa tihiin saameyn inaad ku yeelatihiin soo ma rabtiin musharax kasta inaad aragtiin waa la fadhiisane intee ka shaqaysaa maxaa soo qabatay kursigan maxaa u raadinaya su'aalaha muhiimka ah oo aad weydinaysa su'aalahaas waaye waxaa kaaga soo baxaya xildhibaanka diyaarsan oo wax fahamsan oo soo shaqeeyey oo waxyaabaha uu ku lug lahay ay cadaayeen iyo qof waxaa arkaya wuxuu ka aaminsan yahay aanan waxba ka aqoonin soo marka optionkaada soo kuuma kala cadaanaya ninka kuma tali kara iyo ninka kale kursi kasta oo reeraha soomaaliyeed ka yimid lasoo xisaabin lahaa oo lala soo jaalanji garayn lahaa oo dad fiican oo labeyn fiican hadday soo geli lahaayeen wanaagga intee laga dareemi lahaa golaha shacabka sooma aqalka sare sooma soo marka ayada 4.5 nafteeda waxaa la rabaa qofka ay reeraha soo dirsanayaan qof macno leh oo quality leh gabar iyo wiil in lasoo dirsado hadda waxaa la rabaa marka baarlamaanka dad codayn kara oo shuruucda akhrin karo oo dowladda la xisaabtami karo saddexda shaqo ee xildhibaanka iska leeyahay maxaa waaye kow sharci dejin labo matalaada inuu adinka idiin matalo shacabka soomaaliyeed wixii idiin dhibaaya inaan dhahno maya wixii idiin fiican inaan dhahno waxaan ina shacabka loo suubiyo waddadan in la suubiyo waa iskuulladan quality-gooda kor in loo qaado waa waddankan amnigiisa in saa laga sameeyo waa qofka aad soo dirsatay wiil iyo gabar hadduusan waxaan fahamsaneen adigana wax ma kuu qaban karo adigana shaqo xataa kuuma raadin karo oo waxba kuuma qaban karo oo qof kale wax ma u qaban karo laakiin maxaa ku caawisay wiil ama gabar mushaarkiisa usoo dhaco magaaladiisa iska jooga baarlamaanka maalintuu rabo maalinta kalenta xitaa baarlamaanka inuusan tegina laga yaaba annaga hadda baarlamaankeena 275 qofood waa waxaan dirqi ku helnaa kooramka baarlamaanka waa taqaanin sooma koorom baarlamaanka inuu maanta fadhiisto oo shir yeesho tiro mucayim ah waa 200 markuu yaa 275 half hal dheeri micnaha waa inuu baarlamaanka fadhiyaa ka warama haddii marka 104 xildhibaan baarlamaanka baa waxaa la la'yahay shirka inuu noo qabsoomo markaasaan subaxdii saan u tagno
كود الدهر نمو بارلمان كفرما محو فرما لما بقول يتضاتي سنتي هافا لا نعينو داد بدن ومركة أنك إذين متل بارلمان كمتقا عناس كما هايا لكن فيري هدى على حساب تمل هيدين ومركة تكتد هذه بارلمان كمتكتد مشاقيس تعتها قفك وبقي لها وإنا أغاتين مركة سببت بارلمان كسيدان أغيقي هاي dadan adinkoo kale la soo xisaabtamin la soo vetting gareenin la soo baarin la soo jijibinin oo la tartamin oo gabarta ama wiilka macnaheeda iyo aqoonteeda aan la soo qiimeynin aa cid kastaba farsamo inuu ku soo dhaxbaxay halkaas uu joogaa soo marka adinkani idin matali karo Soomaali weyn ma matali karo dalkina macna uma keenin karo khasaara ka dhacday marka soo marka fursad han noqoto shirkan ugaasa iimaanta qabteen ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoonyahanada waxaan kula talinaa inay saan u joogteeyaan adinkii iyo nimanka idin caawinaya ee facilitation ka idin siinayo wacyi gelintan qiimo gooni ku fadhidaa qiimo gooni ku fadhidaa qof kastaba kursiga uu leeyahay afwan qof kastaba kursiga uu leeyahay haraadi horta kursigaada intuu yaala maamul goboladeeda gobolka kursigaada uu yaalo yaa hadda ku fadhiyo yaa hadda u tartamaayo saddex afar qofood si macna leh oo adiga naftaada iyo ummada Soomaaliyeed iyo dalkeena oo dhan si macna leh sidaas ugu qayb gali kartaa hadii kulankan maanta hadda dhawr almost 100 qof ka badan joogto ama 200 ku dhawaad ka joogto hadii content kamid ah erga noqotaan oo inaad dadaashaan ergada kamid noqotaan oo ergadaas ay sabab u noqdaan inay xildhibaan fiican soo saartaan amaba saddex xildhibaan soo saartaan macna ilaan kursi kastaba deedada ka qayb galaya aragtida markaa wadatidna macna leedahay kulankan maanta waa guuleystay laba xildhibaan mise hadda saameyn ku yeelataan hadda waa labo ilaan kulankan kaligiis xildhibaanada dalka ma xalin kara mushkiladeeda fikirka meel uu ka bilaawdaa hala bilaaba ama laba ama saddex laakiin fikirka dadka hoggaaminaya dad badan ay gaarsiin karaan soo ugaas waxaan rabaa madaxdeeda halkan fadhida inaa idinku hambalyeeyo inaa shaqo fiican wadaan aada u mahadsantiin adinkana waxaa idinkula talinaa kullug lahaado ergada soo galo xildhibaanada musharaxa raadinayo kulli la kulmo haddii aad erga noqotid ninaan macno lahayn iyo gabar aan macno lahayn ha nagu soo xulin qofka ugu fiican afar shay ka fiirinee koob qofka aa magacaabe waa inuu yahay shaqo kale inuusan lahayn oo horta baarlamaanka ka shaqeynaa haddii kursigaada inuu qaato oo Yurub ku noqono ama Nairobi aana ama ganacsi kale ku jiro waa ay kursiga ugu codeynay maba iimaanaaye waa inaa su'aashaas weydisaa afarta sano soo socota baarlamaanka ma joogaysaa shaqo kale midid Soomaa ko labo aqoontii qofka waa inuu ka baasato aqoonada oo miisaan la uleeyaa waa ugu yaraan san aqoon oo level macquul ah ila shaq xagga marka la tago shuruuca laga shaqeynaa doodo siyaasadeed oo cilmi ku saleysan iimaanaaye waa inuu kaalintaas wax ka gali karaa qof aan ka gali karin asigana yuusan isdabaajinin adinkana ha soo dabaajina hana keenina ilaa waxba kuma yaaleen qodobka saddexaad waxaa waaye waxa uu u socdo waa inuu fahamsan yahay oo ah maxaa wax ka bedelay maxaa rabtaa inaad qabatid waa inuu aragti kale yahay hadhow marka waxaa iimaan doona 275 ugu yaraan kala bar dad ka badan oo macna leh hadhow baarlamaankeena macna yeesho dalkeenana macno yeelane noloshiinana macno yeelane maalinba maalinta ka dambeysa dalkeena inuu hor u socdaan rabaa inaan gadaal u socono marno alxamdulillah waa mahadsantiin hadda intaan oo niyad fiican wax badan bay soo kordhin karaan guuleysta future fiican leedihiin waa mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh